السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك صاحبي الملك السؤال جبتان يسول بوضنوم غليسان وحد كسور باتين برامج قاره وان كقه اللي انه قد بضاها مدحة الدالك ايو كوي هوري ايو سيدو كل مسؤولية كالدوان ايو دولادة فدرالك اه سوماليا وحاينو كوب اللعب اينا مدحة جمهورية فدرالك سوماليا مدني محمد عبد الله محمد فرماجو او اسو قبي اهم باوهم بالييي ومد السوماليا الملك استوى ايجوغان maadaama lagu dagalay maalmihii ciidul adha waxa isagu uu ka dalbaday dhamaanba bulshada Soomaaliyeed in ay caabiyaan kooda tabarta yarna ay caabiyaan midka kalena oo isagana sidaasi oo kale looga baahan yahay inuu ilaaliyo gabi ahaanba farxadaha kala duwan ee ay wada qaadanayaan dadka isku ehelka ah ee isku qaraabada ah iyo guud ahaanba umada Soomaaliyeed waxaana uu kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh عيد ونكسن وحنوغوهن بلينا يدمان ومدى الصوماليات إيه مسلمين تعالمك مناسبة دان براكيسن عيد عرفوه وآه متكوين دين تينا إيوه لغن كينا صوبان مالماهن براكيسن عيد عرفوه ومالمو كسونتن خيركا إيه عبادته يدو ضدك مسلمين تاه أي كوهو لينيهين كودشده واجباتك حجك ولو سنت كان أيسن وصور تقالين مسلمين بضان إناي قتان واجباتك دينيك أه صواع عفماد ولحريره عذرك صف مركاه إي كوفيد 19 ساس درتيد وحان كبورنا يددك صوماليات قراهان حجيد صوماليات إي قرشيني سنة كان إناي قتان رقنيك حاجك إن أي بدل كيسا كودة دالان بحينتا صدقاته iy kalmeynta dadka danyarta ah oo iyaduba kamid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhawaado si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhamaan ciidankeena qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u diraya halyeeyadeena ku qaadanaya maalmahan barakeysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka ugu dambeyntii waxaan la kabreynaa in ciidan ciideeda kale waa la nagu gaarsiiyo barwaaqo midnimo horumar iyo amni buuxa sidoo kale waxaan la kabreynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeeni naftooda ku waayay difaaca iyo horumarka dalkeena عيد ونكسن عيد مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومدحينا جمهورية فدرالك أه سومالي مدني محمد عبد الله محمد فرماجو يوكاسي أها لنا عكلا رزول زراء جمهورية فدرالك أه سومالي مدني محمد حسين روبلي أياك بأهان أمد الصومالية دوغوهم بليي مناسبة عيد الأضحى أوجد أحانا لنا عكلا وتلمامي إن حكومة يسوى أي رجين يسوى إن دور شوين لغو كالسون يهي إسلامركنا ay ka qayb galaan dhamaan saamilada siyaasadeed ee dalka ay ka dhacdo waxaana umada Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan xukuumadda isla markaana si loo guto waajibaadka hadda saaran ee ah qabashada doorasho xor ah oo wariba ay ka qayb galaan saamilada siyaasadeed ee dalka waxaana dhinaca kale uu kula dardaarmay umada Soomaaliyeed inay iscaabiyaan inta lagu gudi jiro maalmaha ciidda iyo wixii ka dambeeya intaba wassalatu wassalam ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in dhamaan شعوبت إسلام كأجار آن شعبك الصومالية ملك استوى الجوكتين وحن ربها هلكن إذا إذا كجهم بليجيو عيد بركيسن عيد الأضحى وحن إذا ليهاي كعيد عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير شعبك الصومالية ملك استوى الجوكتين وحن إذا كعد سنة إنا تقعن إسيسان وحتين شعب ونكسن وحن ربا كينا لعقت له كينا هنتدله إنه قعن سيو كينا أو حبيسن جار آن أجانتا مساكين تأيدت كديرتا وحن كلو ربا هلكن إنا shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakeysan ee ciidul adha wixii ku soo aaday xilli aan dalku ku jiro doorasho insha Allah aniga iyo xukuumadeedan waxaan rajaynayaa inay doorashadan ugu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fudayo dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad qab وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورئيس وزراء جمهورية فدرالك الصومالية محمد حسين روبلا يوكاسي أها. ماذا حدث مع ملك بلدية دلك يا مركان آدي دوناي
waxaanu ku bilaabaynaa maamulka Puntland waxa hadlay oo waliba munaasabadan ciidul adxa awgeed umada Soomaaliyeed u hambalyo u diray madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedkaasi aanu ku simaa madaxweynaha aanu isagu ka dalbaday gabi ahaanba umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland inay ka qayb qaataan sidii looga shaqeyn lahaa amniga iyo guud ahaanba wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda gaar ahaan maamulka ciidamada amaanka ee howlgallada kala duwan ka wada halkaasi arrin kale hambalyo oo u diray gabi ahaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha maamulkaasi Puntland السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هلكن همبليا وقدر يا أمد الصوماليات كارهان أمد الرير بودلاند مناسبة دنا عيد الأضحى إني كعيدان عافمات بشبش برواقو وحن له وجه كين يا سنة كان سنة كيس كلاين من وجارسيو عافمات يا عمرير يا برواقو يا نبتقلي هنا الرير بودلاند كبر عارف شيو إني دجال كل شيران غير قوياشي إن معلمها كان معايا هاي توي فرحتها عيدها وعي هذه قار كده دار أنا ما ترى يقرير إني معايا توي كقسان way gudhi ku fooldhaqdan maalmaha muslimiintu ay ciidayso ama ay farxayso marka inay feejigan dheeraada reer Puntland hay'adaha amniga iyo reer Puntland oo dhan inay feejigan dheeraada ay muujiyaan sida aad la socotaan dagaal bay reer Puntland iyo nimankaasi dagaal bay ku wada jiraan marka inaanay taxaddar dheeraada in ayaamaha kan la muujiyo wa Ahmed Cali Uusmaan Crash madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo kaasi ahaan ku simaha madaxweynaha markan galmudu ka deeyayno eegno madaxweynaha maamulkaasi Ahmed Cali waa ninka lagu magacaabo Ahmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa isagana sidaasi oo kale hambalyada munaasabada Ciidul Adxa awgeed waxa uu la wadaagay gudaha umada Soomaaliyeed isagoon Allah uga bariyay in ciidan teeda kale uu bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo umada Soomaaliyeed isagoo arrimahaasi oo kuwa kale ka hadlayna waxa uu yiri waxaan leeyahay munaasabada ciid wanaagsan ciid mubaarak farxad ku ciida nabad ku ciida dhammaan way isu hambalyeynaynaa munaasabada ciida ciidul adxa insha allahu sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar ilaah uu gaarsiiyo munaasabada ciida sida la socotaan waxay ku soo aaday xilli dadka reer galmudug dhammaan ciidan iyo shacab iyo dowladba ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada ilaahay fadligiis waa laga guuleystay ciidamada geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee iskaashanaya way ka guuleysteen qawaarijta kii dila iyo kii dilaanba Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa jannay soo ballan qaaday marka waxaan leenahay aan ka wada faa'iideysano fursadaas iyada ah waxaan sidoo kale runtii aan xusan mudan inay shacabku ee dagaalka ku jiraan ay safka ku jiraan ay cadawga argagixisada ay qawaarijta la dagaalamayaan dhammaan waxaan ugu baaqayaa reer galmudug munaasabada ciidda awgeed inaan is cafino midowno si ay adduunka naga aqradana noo anfacdo cadowga nagana waa adkaano mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid wanaagsan nabad farxad iyo midnimo iyo iscafis ku ciida waa Ahmed Cabdi Kaari Qorqor ayuu kaasi ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dhinaca kale hadii aanu eegno maamulkan Shabeelle waxaa iyadana sidaasi oo kale madaxda maamulka ay ugu hambalyeysay gabi ahaanba umada Soomaaliyeed bilashada maalmaha ciidul adxa oo iyagu ka mid ah ciidaha waaweyn ee loo dabaaldego isla markaana qayb ka ah labada ciidooda islaamka ee ciidul fidriga iyo sidoo kale ciidul adxa inkastoo adana ay ku jirto ay tahay saddex ciidood oo weliba maalinta jimcahana ay noogu saddexayso gabi ahaanba caalamka islaam waxaa dhinaca kale iyagana ka hadlay munaasabadan ciidul adxa madax kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedkan Shabeelle oo ay ugu horreeyeen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedkan Shabeelle Shiraaji Sheekh Isxaaq iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedkan
dhinaca kale koonfur galbeed hadii aan eegno madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdi Caxiis Xasan Maxamed Loftagreen ayaa isagana u hambalyeeyay gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee iyagu markaasi u dabaaldegaya maalmaha Ciidul Adxa oo isagu ugu hambalyeeyay gaar ahaan shacabka ku dhaqan koonfur galbeed inay iscaabiyaan kana shaqeeyaan amniga. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعربا إنان هل كان مسلمين تا أمد الصوماليات يدد كريكم فرق البيت عن عيد الأضحى عن راهو همبليو ciidan ciideeda kale ilaahay hanuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar ilaahay hanuu gaarsiiyo kulli waxaan leeyahay dadka muslimiinta iyo dadka soomaaliyeed iyo dadka reer koonfur galbeedba ciid mubaarak kulli caam wa antum bikhayr taqabbalallahu minna wa minkum acmaalan ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo horumar iyo barwaaqana Allah ha nasiiyo acmaashii iyo sadaqadii iyo ducadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo ilaahay barigeena ilaahay ha naga aqbalo kulli caam wa antum bikhayr ciid wanaagsan ciid wanaagsan hambalyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Caxiis Xasan Maxamed Loftagreen. Jubbaland markana haddii aynu eegnana ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa isagana sidaasi oo kale warbaahinta la hadlay isagoona u hambalyeeyay gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha maamulkaasi Jubbaland isagoona hambalyada la wadaagay dhammaanba dableyda iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee ku dhaqan maamulkaasi Jubbaland. bismillaahi raxmaani raxiim. caawa oo ah habeenka koowaad oo ciidul adxa oon birtu kareen haddii ilaahay idmo waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland in ilaahay ciidan ciideeda kale nabad iyo caafimaad lagu gaarsiiyo. ciida aanu berrito haddii aan la idmo tukanayno waa ciid weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ilaahay waajib nooga dhigay, macno weyna noogu fadhido. Marka in la iscafiyo, caloosha la isu furo, ilaahay la baryo loo noqdo, guud ahaan culayska inuu ummadda Soomaaliyeed ilaahay ka qaado, ciidan la isku cafiyo waxyaalaha khilaafaadka ahoo jiro oo na ragaadiyey oo taariikhda ayna barayso waxaan ka dhaxalnay inay tahay uun daciifnimo iyo dib u dhac, inaan kaga gudubno si wada jir ah, qof walbana qofku walaalkii ah wuxuu naftiisa la jecel yahay uu la jeclaado, ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa guud ahaan. Gaar ahaan reer Jubbaland waa dad walaalo ah, wada iyo ceel iyo tub wada degan iyo magaalo, inay isu naxariistaan, labad ku wada noolaadaan, ilaahay cabsidiisa qof walba uu qabsado xarig ilaahay, walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay ugu baaqayaa hambalyo hambalyo. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale madaxdii hore ee dalka ayaa iyagana hambalyo kala duwan u diray madaxda ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu horreeya madaxweynayaashii hore oo ugu soo horreeya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana dalkan madaxweyne ka soo noqday muddo 4 sano soo maamulay. waxa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay inay markaasi iyagu maalmaha Ciidul Adxa ay ku gudi jiraan, waxaana uu qayb ka yahay madaxda markaasi hambalyada u dirtay oo weli madaxdii hore ka tirsan ummadda Soomaaliyeedna u hambalyeysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, munaasabadda Ciidul Adxa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. ciidan iyo ciido kala badan oo soo socdaba nabad iyo barwaaqo iyo dowlad wanaagsan oo idin dhisan ku gaara. Ilaahayna maxaa subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo duruufaha caalamka ka jira
dhibka ah ee culaysada ka jira ee cudurka COVID-19 kugu horeeyo iyo kuwa annaga noo gaarka ah ee amniga iyo abaaraha iyo fatahadu ay ka mid yihiin dhammaantood Ilaahay annaga dulqaadan leh. waa xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dalka dhinaca kalena madaxweynihii hore ee isla dalka weliba dowladdii ku meel gaarka ahayd sheekh shariif sheekh axmed ayaa isna ummadda soomaaliyeed waxa uu hambalyada ula wadaagay munaasabadda ciid uladaxa awgeed waxaana uu yidhi in gebi ahaanba la iscaabiyo waa ay mudan yihiin oo dadka danyartaana la caabiyo kuwa kale iyagana wax haysta ay caabiyaan dadka kale ee iyaga ka hooseeya dhinaca kalena waxa uu hambalyadan la wadaagay gebi ahaanba ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha dalkeenna hooyo ee soomaaliya الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد عيد الأضحى المبارك عيد وناكسن سنة كان سنة كيس نبض إيه هرمر إله نو جارسيو دم دافنا الله نو سيو ومال قيمة له أو كله ومال مها مسلمين تعود بلد جاي يعني كمذا دتك أي سنة أسرة قال إنك قيب قاتان أعماش حجك إن أي مطرنا كفا إيدستان صدقة يسام حادة يسبوع غشدة iyo maxaan ku irada weynaynta maalinkan oo looga faa'iideysto cibaadooyinka oo madaxweynihii hore sheekh shariif sheekh axmed dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka soo maamusheena uu soo hogaamiyey gudaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo barnaamijkan gaarka ah ee aan kaga hadlayno khudbadaha musharaxiinta ama madaxda dalka iyo kuwa musharaxiinta ay u tartamaya madaxweynayaashii hore inay ku gudi jiraan madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkoodna ay hadleen intaas ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo cumar guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya kaamirada waa abuukar cali cadaabe nabadgelyo